qariiqan ayaa la xalliyo oo kamid ah qariiqanada waaweyn ee Soomaaliland in qariiqan wada socotay shalay toole madaxweynaha Soomaaliland waxa uu tagay xaruntii kulmiye bayaan ka soo baxay oo akhriyay xogayaha guud waxa uu ku sheegay inaanay wax muhiimayday in xasaanada aanay yeelan doonin xisbiyada maanta jira arrinkaasi marka xagga sharciga ka eegto maxaa kaaga baxay aad iyo aad ma aasan tihiin waalidimaad ilaa ugu horeyn horta arrinkaasi wuxuu noqonayaa uun xisbi u jawaabay waad aragto dad xifaalta ka xisbiyada ayay baad moodaa uun dadkeenu maanta inay sharciyadii u qaateen oo sharci moodeen waayo maanta dee nin xisbi ah ayay xisbiga kale u dhalili karaa waan u hanjabi karaa waan ugu goodin karaa dhalilihiisana u sheegi karaa maxaa ladahaye waanada iyaga xifaaltaka ka dhexeeya ayay maytaa tilmaamaysaa laakiinse wax sharciyadda somalilan iyo sharciyadda inoo taalla ama xeer nambar 14 ama dastuurka somalilan midnaba meel ka soo gelaya maaha sababtoo ah dee arrinkaas iyo xuquuqda ay qaataan xisbiyadu ee ku bixiyaan xafiisadooda ee kulmiyaba ka mid yahay ee uu qaato ee uu ku bixiyo mushaaraadka xafiisada iyo waashmaanada iyo leerka iskaga bixiyaan iyo weliba biyaha xafiisadooda iyagu ay ku bixiyaan taasi waxay ku jirtaa bajetka miisaaniyadda ay ansixiyaan golaha wakiiladu wax kasta oo golaha wakiiladu ansixiya ama maxaa la dhahay miisaaniyadu ansixiyana waxay noqotaa xeer xeerna xeer uma bedeli kara ama maxkamad ayuunbaa joojin kartaa oo xukun ka soo saari kartaa ee maaha wax intu qof hadlo maxaa la dhahay ama xisbi kale ku dhalilo dabadna uu ka joojin karo ama uu ka istaajin karo sababtoo ah dee xeerka cabajadkan ay qaadanayaan magarsa xisbiyadu waxaa laga bixiyey cashuurtii Soomaaliland oo cashuurtii dadweynaha laga qaaday ee maxaa la dhahay mushaarka madaxweynuhu ka mid yahay ayuunbaa laga bixinayaa iyadana tan kale ee laga bixinayo xisbiyada la siinayo marka xisada gariiqankii goreeyba sheegay xeer lambar 14 si siman buu u sheegayaa in saddex xisbi qaranba ay jiraan oo ma oranayo isagu xisbi mucaarad iyo laba xisbi iyo xisbi xukuum ma oranayo miisaaniyadda iyo bajetkooda siday ugu jirtay golaha wakiiladu ansixiyaana waa si siman oo ama way laga wada jarayaayo de xeer baa ka wada jaraya ama xukun maxkamadeed baa ka wada jaraya ama laga wada jari maayo caadi bay wada qaabilayaan tanna wuxuu bay noqonaysaa uun kulli dee xifaalta ka dhexdooda ka dhexeeyo markii maxaa la dhahay xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inaanay xukuumadda kulmiyo aqoonsanayn ayuunba iyaguna sheegeen inaanay iyaga aqoonsanayn oo xuquuqdii aan la siin doonin marka taas waa xifaalta dhexdooda ka taala ee wax sharciyada Soomaaliland meel laba ka soo gelaya maaha madaxweynahana dee isagu wuxuu ku adkeysanayaa ama wuxuu lahaa muddooyinkii u dambeeyey baana waxaan laalinayaa xeerka iyo shuruucda dalka ayaan ku taaganahay oo sababtan ururada u furayaaba xeerkii iyo sharciga baan laalinayaa xeer iyo sharciba qoortayga ayuu lahaa iminka waxaad moodaa madaxweynaha dhex fadhiya in maxaa ladahaye ay xisbiyadii xisbigiisii u jawaabay xisbi kale uu leeyahay isagoo sharciga jabinay oo leh waxaan ka jaraya miisaaniyadii miisaaniyadda wuxuun baa laga jari karaa uun xilliga xisbiya cusub ay noo dhashaan ee xisbigan waqtigiisu dhammaado intaas maanu kusoo koobi lahaa laga yimaado ama sharci u fanqaan dad qaar waxay leeyihiin waxay xukuumadda ama xisbiga kumay ku naysanayaan inay xisbiyadu kala duwan xisbiyadu caadka xiri karaan ma xidhi karaan xisbiyadu waxay leeyihin xasaanad maxaa ladahay xeerka iyo magarsada dastuurka Soomaaliland ba uu damaanad qaaday ayay leeyihiin lama xidhi karo maxaa ladahay lamana baadhi karo ilaa iyo dembi ku cadaada ama maxkamadda ay awoodda u leh ay soo eedeyso xeelanta ay soo eedeyso maxkamadduna ay la qaadato kadibna waaran loo soo jaro ayuun baa la xidhi karaa laakiin xadhig ay xukuumaddu dadka ay xidheyso ama dadka soo qabanayso waa mid sharciyadda ka fog islamarkaana maxaa ladahay waxyeelayoun dimuqraadiyadda aynu qaadanay ama dimuqraadiyadda wadankeena laga dhaqmay leeyahay dimuqraadi ba jirin wadankeena hadduu waddan dimuqraadiya ee dimuqraadiyaddu ka shaqaynayso saddexda xisbiba si siman waa inay xukuumaddu ay ula dhaqanto islamarkaana ay saddexdoodiiba si siman u eegto oo dhexe oo cadaalada saddexdoodiiba u eegto kamana joojin karayo wax xuquuqa madaxweynaha iyo xisbiga kulmiyatoona waayo waxay qaataan waa cashuurtii dowladda waxaanu la mid yahay mushaarka madaxweynuhu iyo wasiiradu ay qaataan ayuunbuu la mid yahay bajetka ay qaataan nimanka maxaa ladahay xisbiyadu waxaana bajetkaasi de ansixiyay baarlamaanka Soomaaliland baarlamaanku wax kastoo ansixiyana xeer buu noqdaa xeerkana xeer cusub unbaa bedeli karaa ama go-aan maxkamadda soo saartay ayuunbaa bedeli karaa oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam adeerkiin salaam calaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaaro badan isku halaynlay madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa